wararkan ka helayna magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaa galabta goor gaaban qarax lagu weeraray mid ka mid ah meeradaha ganacsiga ee magaalada Boosaaso qaraxaasi waxa ka dhashay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxaana ku dhintay hal qof halka laba kale la ku dhaawacmeen dhaawaca iyo meedka ayaa la geeyay isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso wali faahfaahin rasmi ah lagama hayo warna kama soo bixin dhinaca dawladda qaraxa waxa ka horreeya saaka ayaa sikaal lagu magacaabo Farxad Maxamed lagu dilay magaalada Boosaaso sarkaalkaas hore uga soo shaqeeyay ciidamada kala duwan ee booliska Puntland gaar ahaan kuwa bari sidoo kale qaraxan waxa la sheegay inuu ku dhaawacmay sarkaal isna hore uga soo tirsanaa ciidamada booliska waxaana toddobaad ka hor sidoo kale laba qarax oo bam gabcadii lagu tuuray meelo ka mid ah magaalada Boosaaso xarunta ganacsiga Puntland wixii faahfaahin oo dambe oo kasoo kordha qaraxa waxaad la socodsiin doontaa kalaana socon doontaan telefishinka saab Cabdiqani Axmed Maxamed fantastic telefishinka saab garow qoonmaal islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber